الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. والسلام يا دمان أخياتي سقطي من قلهن مرتي شرفتن دمانتين آدي أدبانين سودوينيا اسم ماذا علماء الدين كا سياسيين تا أقوية همين تا أهل الشرف كا جناح ستادا قف والبا وحنكو سلام يا منصب كيسا يا مجي عيسى يا مونديسا قف والبا وحن لا يا هاي فليتفضل مشكورا مأجورا إن شاء الله وحن فيلا يا وقت بدن نقع هذا الميسو ونوقنا هذا وقت قواد جب جب ووقت قاد عيلين هاي سنة سنة وقفة إذا سنة مرك إن شاء الله حفلة دني وحفلة لما أنت ونكود لك سنة هاي waxay daaran tahay kaliya in soo dhaweynta xildhibaan maxamed kayse maxamed abdullahi kayse oo inoogu yimi safar kamida safarada shaqooyinkiisa iyo inuu soo booqdo magaaladiisa iyo dadkiisa iyo community-giisa ka tagay shalayto isagoo inoo matelaya kursiga xildhibaanimo gaar ahaan gobolka Ohio dhamaan Soomaalida oo dhan ama qurbo joogta oo dhan intaba waxaan filayaa sida protocolku yahay ما دام إن ضد إسلام النهاي ضد محاكم وراء هذا شرع على إسلام كأنت بدن ضبخاء إنه النهاي علم ذيني إن لا تشوكته وحنفلا يا لقمة مارمو إن وين مدن تهاي علم دورة تشوكته لكن وحين لا تشوك على فضيلة الشيخ الدكتور محاكم الإمام إن شاء الله الشيخ مختار الشيخ إبراهيم والرهانتي دمانتي ندو ذوقتهين وحقبت كيسة يو علم كيسة بركيسن مروا بلد نحتاجين يا أمديسة meel kasta inuu qonto baraarujintiisa marka insha Allah waxaan sameynaynaa si aan hadalku soo koobno kelmadda ugu horeysa insha Allah iftitaaxa iyo ducada iyo barakada waxaan ugu yeelaynaa Sheikh Muqtar Sheikh Ibrahim A'udhu billahi as-sami'il 'alim minash shaytanir rajim Bismillahir rahmanir rahim تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما صدق الله العظيم الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أيها الإخوة دبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا أولا وقبل كل شيء إلى إمام هذا السكالة سبحانه وتعالى الذي بنعمته تتم الصالحات إله نمعوينك رميسترة ووحو البابا السكالة أودي سيكون رميسترة ومام هذا السكالة وحام هذا السكالة والباد رجع لني رضا ونسوق بن قابيي مستر شيخ كيسة جزاه الله خيرا يرجع كلو لني رضا والله سوق بن قابيي حفلة شرح فشرفت بدن عدد كي وحوي مجال هذا أو قمنا وحوي سوق يعني هل كان أي أي أنا ما حد سكله لما أنتين جزاكم الله خيرا أنت أكدي وعم فيلا يا حفلة دوما أنت وحيك صاب سنت هاي ولال كان حلبان محمد عبد الله كيسة oo aad wada taqaanaan oo nin dhalinyaro ah ganacsada ah oo magaalada caanka ah markii horeba haddana mas'uuliyadaas aadka iyo aadka u ballaaran ummada Soomaaliyeed waxa way u soo qaaday gaar ahaan waxa way gobolkeenan ayaa lagu soo dhaweynaya wayna waxa way mudan tahay ruuxa mas'uulka ah in la soo dhaweeyo arrin wanaagsan weeye waa arrinta magaaladeenan ay ku amaanan tahay dadka marka aad fiiriso qurbaha jooga magaaladeenan waxyaabo ay ku fiican tahay
ruux kasta oo mas-uul ah oo soomaaliyeed oo xil muhiima loo magacaabo in si wanaagsan oo wadajir ah loo soo dhaweeyo wax kasta oo ay jiraba. Arrin aada wanaagsan weeye, sababta waxaa weeye arrintaas iyo in dadka martida ah ama ruuxa waxaa weye mas-uulka lasoo dhaweeyo waa arrin diinteenna waxaa weye qiimo weyn ku leh. Waxyaabaha dhibaatooyinka ummaddeenna ugu dhacdayna waxaa ka mid ah in dadka mas-uuliyiinta miisaankoodii aan la siinin. Nin kasta oo mas-uul ah ama madaxweyne ha ahaado ama ha ahaado waxaa weeyahan ra-iisul wasaare ha ahaado ama xildhibaan ha ahaado, dadkaas waxaa weeye kala duwan oo mas-uuliyiinta ah, yacni waxaa weeye markii la siin waayey maqaamkii ay mudnaayeen waxaad aragta oo dhibaata ummaddeenna ku dhacay. Welina waxaad moodaa inaynaan weli ka waantoomin in ruuxii waxaa weye mas-uul ah lacag xagto oo waxaa weye lagu dhowo. Waxaan marka ummadda Soomaaliyeed, ummadda maanta meeshan joogta iyo kuwa kelmaddani ay gaari doonto intaba, aan ugu baaqaynaa ruux kasta oo mas-uul ah oo ummaddaas waxaa weeye Soomaaliyeed xil waxaa weeye u haya, muhiim ah in xilkaas lagu ixtiraamo lagu sharfo, si waxaa weeye isaguna markuu ogaado inuu qiimo ummaddiisa waxaa weye uu ka leeyahay ummaddiisa waxaa weeye wax anfacaya. Waxaan u yeeran Sheikh Cali Jaamac oo ah guddoomiyaha ururka Soomaaliyeed North American Somali Alliance. Bismi illah alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin wabihi nastaciinu calaa amri dunya waddiin. Marka hore waxaan ilaahay baa mahad iskale ka gadaal, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo kooxdii noo soo abaabishay xafladdan quruxda badan ee caawa aan ku soo dhaweynayno xildhibaankeena federaalka Maxamed Cabdulaahi Kayse, aada iyo aada u mahadsan yihiin. Waxaan kale oo aan u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha, culimaawdiinka, siyaasiinta, ganacsatada, aqoonyahanka, marti sharafta kale ee kasoo qayb gashay, gabdhuhu waa ku jiraan. Horta dhammaantiin soo dhowaada aada iyo aada baan u mahadsan tihiin waqtigiina aadna soo siiseen oo soo siisay inaad xildhibaanka soo dhaweysaan. Runtii caaway annaka reer Colombos laba farxadood bay noo tahay. Marka koowaad waxaan soo dhaweynaynaa xildhibaan federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Kayse. Wax sacaban uma maqlo uma aqaan xoogaa gabdhuhu hadday joogaan baa dadku ay waxeeyaan, ragu waa iska seexda. Marka labaad waa xildhibaan reer Colombosa, waa nin aqoonyahana oo magaaladan Colombos ku noolaa sida la sheegay, iyaduna farxad kale noo tahay. Intaas ka gadaal xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Kayse soo dhowow, Colombos ku soo dhowow, dadka bulshadii reer Colombos maanta labeenteedii way joogtaa, cid maqani ma jirto, si walba waa loo joogaa. Waxaana weeye waa jacaylka iyo dadka sharafti aad ku dhexlahayd baa lagugu soo dhoweynayaa. Si kastoo ay tahaba, soo dhowow mar koowaad iyo marka labaad. Intaas ka gadaalna waxaan isleeyahay xildhibaan Kayse waa dadka loo baahan yahay maantay inuu ka qayb qaato hogaaminta Soomaaliya. Maxaa jira nin dhallinyaro oo aqoonyahana oo ganacsadaa haddana ilbaxnimo iyo aqoonba isku darsaday oo ku nool waddamada hore u maray dimuqraadiyadda iyo ay maaragtay ka hirgashay Soomaaliya maadaama ay federaal tahay. Waxaan isleeyahay wax badan buu kusoo kordhinayaa. Intaa keliya ma aha, waxaan jecelnahay inuu xildhibaan Kayse uu kasoo dhex muuqdo golaha xukuumadda laftigeeda si uu qayb badan uga qaato, oo aan ognahay inuu wax kusoo kordhinayo. Marka runtii isbeddelkana Soomaaliya waan soo dhaweynaynaa insha Allah. Waxaan u yeerayaa Adeer Xasan Maslax Jilcow oo ah run ahaantii oday Abwaana, Afhayaana, Cabqariya, Miisaan leh, insha Allah halila soo. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أنا كنت أران مايو كفوغان مايو برلمان كي دولة دي تكتاي مدة تمد منه كفوغان مايو وحن كلي ربعين هم كسو كوبو مناسبة ستالين لبا وجيبي أنك نولا دهدان هاي سوبالي ده جوكتا مرايكان غارهان Columbus joogta Soomaalida joogta North America magaalada ugu weynay
وبدن ما سمعت وبدن تهوى مقالة هذا مينيابلس أنا أقول عن جونا مقالة اللباد ما دام عن مقالة اللباد جونا مرك اللي بعنا ضيع دوا محمد قضانا محمد عبد الله كيس كلي محمد قضانا دور كولومبوس كتير برام قلي وعندنا كويجو هدي سوالي وحبي قبستا أقوم بحلو قبستا دلك سوالي دنا بدأ بكله يعني نور دميري كذا عن جونا أمريكا ردنا بدل مكلا ذا، وحنا نمركب محمد عبد الله كيسي، هالدبانك كولومبوس، وعليه ميزان كوا هذولين كان لباد بوليه أرطوري، هذول ميزان كوا الله كان لباد بوليه يا أمريكا دنا غليه، هدي مرايك ودنا كله يا الصومالي أنا، مرايك كوا أقوياهن وحكو برتاي جامعة دوقة بحي بيزنس وين كله أي قانون دولة مرايك كوا تقانا غير كذي وفيعين. وحنا نتن سومالي أنا دنا كله الأمريك إن محمد وكلمك حلبان قاس أي قاتان أو ميزان كقوله يا إستعلان وأكرمنا يجنا وعربنا وحنا الأمريك محمد عبد الله كيسة وسود وين لا كل الله بنو سود وين لا مركو أبى بحي أنا أنا قر أنا كل يرقي دريبا كجري ويه هو شغل وود ويه الله كوسو قلي قال وحنا الله يا أمريك أنا واحد رادل كي يوم مستقبل كيلو ونعكسنا هذا وعارم نقف وحبرتي وإلبح نمضي يا قانتا وحكبر باري وأنتو كاركر وحكب ذلك رادل كي أنا رود سوكيلا نجا نقول سوكيني كر الله بذا دل سوكيني كر الله بذا شعبي وحديني كر الله بذا دول دوت ما قال هذا أنا ممثل أقول لكم أنا مثلي كر وأنا مثلي كر حقيقة دي ماذا دل كان أما ما قال هذا روحانتي آت كل وجه قانو أن هذا إبراهيم سودو إبراهيم شاكي إلى سودوي السلام عليكم خيار تشرفت لي همنا عين كسب لي مقعين يمسبكين إذا كسلامي لما أنبضت كميشي جو قردن سلام تاسك بعد مركان أكتبو الدوان وجيدنا عاو وحان وفرنا حلدبان شرف لينا سود وينين مركي حفلة دانو كلي عيد عدنه وروانا اكسن بالاسك الربا سود وين بالاسك الربا قلب فرن بالاسك الربا marka anuu inta soo dhanbaal kamid ahay xildhibaanka waa soo dhaweeyay inay soo dhawaaw Columbus ku soo dhawaaw qalbi foran ku soo dhawaaw jacayl ku soo dhawaaw waxaan leeyahay intaas waa intii soo dhaweynta aad iyo aad nin dhalinyaro ah oo isxil qaamay waa ninki nimba iska sharaxay meel kamid Soomaaliya hadalkiisii baan anuu la dhacay wuxuu yiri xildhibaanimada shubana ka horreeyo marka ma sahlano xildhibaanimada baa ogahay ma sahlano dib weyn bay leedahay marka ilaahay waa ku soo fududeeyay haddana xildhibaan baa tahay xildhibaan qaran baa tahay maanta shalay magaaladan aad joogtay nin dhalinyaro oo ganacsata abaad ahayd oo dadka wax kaska kamid ah ee mar xafladahan oo kale tan lagu uma soo dhaweey jirin laakiin hadda jaga iyo ma taqaana ma safar leh ayaa ku koray mas'uuliyad baa ku kortay marka mas'uuliyadda masabka ayaa keenaysa soo dhaweynta fiican aad iyo aad adiguna waa kasbatay marka hadalka sii badi maayo waxaan kala ku dariyayaa xildhibaanka u sheegaya waa goobeyn xildhibaanka waa xildhibaan qaran ha ka soo galo marka ugu horeeyso ee sheeg maxaa jiraa maamul la yaqaano uu ka soo galay laakiin marka uu yimaado baarlamaanka weyn waa xildhibaan qaran ee ma aha xildhibaan maamul ma aha xildhibaan degme iyo xildhibaan gobol waa ka gudbay xildhibaanno badan oo local ah noo yimid meeshan oo ka socdo xildhibaanada maamulyaasha runtii waa la soo dhaweeyay laakiin adigu waad ka heer sareysaa xildhibaan qaran ayaa ku magacaabay hadana waxaan yeelayaa Sharif Hassan oo runahaantii ah Sharif kuuma aan sheegin laakiin talada ay ugu jirtay insha Allah Sharif Hassan baan u yeelayaa insha Allah oo kalmadina yiraahdo runahaantii السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام انتين بقوليتو ما يأفرتك سلام انتين ما يهدوائي حلوانك غرنك مستر كيسي عمر كي هوريلا كولومبوس اوهاي كتاوي هدل حكرناك دي اسو حلوانك
مستر كيسي مهك دو هذا س وقتي هور سياسة دميلك بلا وجري قفكي اوس النقد حزبي اوس كقيب قالوا حزبي قاس هك بلا ما هي سياسة لكن هدا سياسة دميلك بلا وها هي قبيل مرك إلهيك يفوضوا ضعي أبا قبيل نمدك وقدبتو أو قرر نما هذا وقدبتو إن شاء الله هذا وحنو يريا إن جن عصت الأنجيل يا إن أنت هراء بل مرك أنت هنا وهاتو إن وحنو يريا هذا إن شاء الله شافي أو آه سرهانتي سومالي كوميرس سومالي تشامبر أوف كوميرس إن شاء الله وكلمة دينا ورانا يا ورحب بدنا جن عصتا ما شاء الله إجا مسين دونا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. دمان ود ما سنتين علماء شيخ مختار يا دمان أنت كسر قبوش عدد ما سنتين. أنا كسر دوين إن الحلي بان كيسة كسر دو أنا قولي أفكار دنيا ده أنا وكوه ليا. مركا ومالين أدو عن حلي بان كيسة ماشين إلهي وكو قولي سي مسؤولية أدو وين واي. إلا وحنا كعب برينا إنه إلا يكون فضي مسؤولية دس. صد أودين شيء ولكن أنا وحنا هاي قدوميها جناح ستها. سمع الأمريكان تشامبر أوف كومرس. ده كهدان إهرام أنت ما أنت جناح ستها جامعها تاعي كلين جناح ستين. أنكو ده كان أبا هنا هاي وحكم ده حلما كيسة. أو أنا ربنا إن حرف داس وأنا عكسن أو هل كان أنا كلان هاي إن ودن كتب أوقع لنا. حرفتها سبحان دب وعلن كرنا مركان إنه وقعمها يسقبسنه عن صوص هارنين حلبان كيس أو كلا تاع نهو قاميو دولة دين إنه وحيره إنه قنا عن نقنا دت كي دقالها ينظام كدولة دا وسمين لها مرك حلبان شقون أياكو تلا أنا وحن دياره هاي نكو وحيره قنا عستر سو ماردة أما الدولة هالنقطة أما السيد هالنقطة أما الستيت ليفل هالنقطة تلا بعد وحن لها هاي dad wanaagsan dadkii intii sharafta badneed maanta way ka soo qayb gashay cid maanta Columbus ka maqan ma jirto minnimadana wax aad u wanaagsan waay hadaan rabno in aan magaaladan si nabad ugu noolaano ganacsigeena uu ino kabco inaga iyo dadka aan la jaar kan ahayn si nabad aan ku noolaano way inaan ka shaqeynaa minnimadeena waa aad muhiim ah waxa aad u wanaagsan heerka maanta aan joogno inaad ogaatiin si dhigan aan maanta joogno waxaan dib ugu celinna laba billion dibic sagaal lacag dhan $2.6 billion a year oo sanadkii ayaa si dhigan dib ugu celinna anaga dad miisaankaas leenahay waxaanu haysanaa 12,000 oo ganacsi ah oo within Ohio ah waxaan leenahay ganacsata Soomaali oo ka badan 10 million ilaa 15 million sanadkii oo revenue u bixisa waa wax aad lagu maanta aad oo la yaabtaan لكن waxaan u baahanahay inaan anagu is ogaano oo ganacsigeena inagu aan kala dhax ganacsano waxa jira Somali insurance ka shaqeeyo waxa jira Somali Somali DOT ga sameeyo waxa jira Somali taragla waxa jira Somali home care waxa jira Somali lawyer waxa jira inta Somali mid kasta midka ku xiga haduu garab ka qabto waxaan noqonaynaa dad ganacsigoona uu kabca meel la gaaro waxaan u dambeysiinayaa waxaan u dambeysiinayaa xilibankeyse annagu hadaanahay dhalinyarada ama ganacsatada reer Columbus aad baan ugu faraxsanahay maanta sharafta aan inoo tahay in qof aan naqaano mas'uuliyadiisa iyo miisaankiisa uu inoo noqdo xiliban annagana matalayo marka dawladda maanta soo gashay madaxweyne Xasan Maxamuud waxaan codsi u dhiibaynaa xilibankeyse inuusan xiliban kale noqone in uu dawladda ka qayb galo ميزان عروس أي نقول ليه هاي ميزان كاسنا وحاربنا ولي إنه حاجة جناح سجى وزير كمعدنتا أما وزير كجناح سجى لقد جو حلبان كيسة لما أنتي وقت ما سنتهن وحنا إذا كعد سنة إنا من نمدا موجنو ملك استان أسبوع ما ندد كي إسح ميان وانا جاي كوتشرتا إن جونا وحنا إذا شقينا نهدي عن مسؤول هاي جناح سجى سومالي ده وحنا إذا كجش قينا إنا جناح سجى سومالي جمدينو
إن عند دولة اللي حسابتنا فدرال ليفل ستيت ليفل سيدي ليفل إن إذا سو جود بنو وحيات وبهنتين برامج فربنا يا هذا مال مرننا وأنا إذا سو جود بندونا إن شاء الله وأدونا مسألة الحين ما يا حلي بانكون خطبة درب وطايو وحيلا ما أنت لك تقول إلا أنتوا لكل ماي يا هلا بهم بنو ورمية مرك إن شاء الله حلي بانكون حلي وقت يا جسكو يرسو تبان دقان كسينا إن شاء الله إن سيسا مرايس جرا خطبة هذا در إن شاء الله هذا وحنو يا عبد الله محمد عبد الله عبولي إن شاء صحافة مدناء برلمان كولال كي محمد إنجنير محمد عبد الله كيس حلبانة لما أنتم واندين سلام يا مرلا بالحمد لله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحنو رسينا يا وحنو دعينا يا حلبان كا مرهدا ولال كي هاي كانوا وين ودعينا يا ولال ليلة هاي وحنو كعبر يا إنه حلك أكو أسطرة كون نبت قليو كو سهلو أيان الله كعبر يا wixii xaq umada Soomaalida ku leedahay Alle kugu toosiyo wixii xaq daraa umada Soomaalida kaas u gaaray Alle ka baajiyo waxaan aad kaaga codsanayaa inaad xildhibaanadii hore way kaatay madaxweynaha si wacan ula shaqeyn jiray aan mooshinka keen jirin ilaahay idin kama dhigo kuwa mooshinka keeno oo wadanka khalkhaliya waxaan kaloo rabaa inaan fariin u diro madaxweynaha cusub oo salaamaya mudane Xasan Sheekh Maxamuud waan kula mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo waxa tiradinaysa baray minister waxaan ku sahleynaa inaad heshay baray ministerki engineer Maxamed Cabdullaahi Keese ayaa baray minister ah waxa uu baray minister ku yahay caasimada labaad ee Soomaalidu noorade mar ku leedahay Columbus ayaa u shirsan adiguna waad noo iman doontaa si waxaan waan ku soo dhawayn doonaa laakiin baray ministerki waa kan haddaad bal ma gashay oo aad baray ministerki bixisayna wasiirki patroolku waa kan engineer patrool wey wadanku na patrolian weeye marka waan ka sugeynaa maxamed engineer maxamed abdullahi keese positionkiisa waan ka sugeynaa waan ku mahadcelinayna waan ku duceynaa adiga laftigaaga Allah xilka ku waasturo haddana insha Allah waxaan u yeerayaa adeer yasiin cala dalab insha Allah oo kelimada kooban inay yiraahdo raanti waayeelkii aqoonta lahaa ee dalka ka soo haray wali ka jooga waqti badan la soo shaqeeyay dawladda badan marka insha Allah soo dhaweynta xildhibaanka maxamed abdullahi keese insha Allah kelmado kaga beegan uun bo insha Allah ina oranaya bismillaah walhamdulillaah odayaasha ikhyaarta culimaadinka mudanaha aan soo dhaweynayno maxamed abdullahi keese gudoomiye yaasha gudoomiye Cali Jaamac iyo gudoomiye Xasan Dheere waxaan ku salaamay 14,000 waxaan soo dhaweynaynaa mudane Keese 4 sano wuxuu soo qaatay kontraad ah inuu u khidmeeyo wadankiisii oo ku dhashay oo ka yimid oo natiifka uu ahaa Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa kisi wanaagsan uu khidmeeyo inuu noqdo Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in baarlamaanka ragna waa muuqdaano rag muuqday ka noqdaan iyo gabdho qaarna medium dhexdhexaad bay noqdaan qaarna loo yaqaanaba 4 sano markay dhamaato inuu ahaado ki wanaag lagu barto iyo Soomaalinimo iyo difaaca qaranka iyo wanaagii wadanka Ilaahay intaasanu Keese wadde waa nin injineera oo maaragtay waa la sheegay aqoon uu ciilimayso karti uu ciilimayso af Soomaali uu yaqaanana ciilimahayo haddii Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu yacni hawshaas Ilaahay u fududeeyo insha Allah waxaan u yeerayaa haddana gabadheena qaaliga Kowthar insha Allah Kowthar baan kelmadda ugu gabdhaha siinayaa waxaan maay saddex baatiin oo de kulli أظن بان إن شاء الله هذا كويرين إن شاء الله هذا قبلها قوندو ديكو هاد الدونة إن شاء الله سودو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما هو إن سلام يا مرت شرفته عاو هاك نسكو وضع إما هذا إني سودو ويان إن حلي بانكين وقو ري ري كولومبس صوب وغضا ري كولومبس كصوب حي محمد كيسي نوحان لا يرونتي حفلة قروح بذن ويا إن حلي بانكين وسودو وينينا وويل كان يدي qofka markuu gurigiisa ku soo laabto way oga duwantaa markuu qurbaha tago markuu waxaan leeyahay si fiican u soo dhawow waa ognahay dabcan mas'uuliyad badan aan sugeysa Ilaahay subxaanahu wa ta'ala waxa uga rajaynayaa xilka inuu u fududeeyo shaqo badan u taalo waliba xilliga
waxa lagu jiraa mataqaana kala guurka marka insha Allah waxa rajaynaynaa dawlad soo socota guud ahaanba in mataqaana in uu mataqaana xilka Ilaahay u fududeeyo een golaha wasiirada wali way dhimay yihiin baarlamaanka uu dhimay wax badan mataqaana ay dhiman laakiin men maxamed kayse wuxuu dhahay de farxadii iyo ranreynta kaliya inaan muqdisho la fadhiyo ma soconaysay bal dadkii aan ka soo tageen waxa waa inay maaragtay farxadda ila qaybsadaan marka waxa u maleeynaa tan ugu weyn guusha uu noo soo celiyay ba ugu muhiimsan u maleeynaa marka waxa leenahay waa ka qabna een waxaan ku leenahay waxaan ku leenahay hanbal iyo hanbal Ilaahay ku fududeeyo xilka marka intaas aan uga baxayaa een soo dhaweynta walaalkay kayse waxaan rabaa hadda ka hor kayse hal mid aan runtii ku aamanaaya barnaamij ay ku sameeyneen meel marka meel kafe isku soo galnay waxaan ku dhahay een barnaamij aan leenahay here is the flyer please imo wuxuu ugu dhahay hadda iman karo wax soo wacaaya xafladda markay maalinka dhimaheeda soo text garee wuxuu dhahay I will be there marka waa u fiib lacahdi markuu ku fiican yahay balanta qofka balanta duu ku fiican yahay dabcan wax badan uu qaban kara marka intaas waa ku amaanay oo inta ka bartay assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ee raalika hada sida aan u soo boodnay ama u soo jaambi gareeyney ee runahaantii ee gabadheeda qeyr la siiyo ee kulli walaalkii keesana liiska ayaan ugu jiray waitinka ayaan ku jiray balse mar hadii cashada la soo diyaariyay la soo yimiday ayaan janiska ay dalbatay gabadheeda aan ku mahadcelinayaa waxaan si qas ahaaneed halka ugu salaamayaa dhamaanba walaalaha qiimaha iyo qayaha badan leh ee caawa halka isugu yimid kana soo qayb galay ee dhiirigelinta walaalkeenkiisa run ahaantii waa nin aan si fiican u aqaano in mudana aan garanayay alxamdulillaah waa dayax shan iyo tobnaad kasoo dhacbaxay Columbus Ohio annaga hadaan dadka reer koonfurka waxaan idhaahnaa bil soo baxday boqol ma qariyo marka sidaas darteed bisha waa shan iyo tobnaad walaalkeen waa shan iyo tobnaadkii aan dirsannay waxaanan rajaynaynaa inuu magaalada Muqdisho iyo caasimada ka si dhab ah uga dhex muuqan doono haddii alla yidhaaho khaasatan dad badan ayaa ka dhawaajiyey wasiir iyo hadduula kuraya hoola kaleeto oo fara badan laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu si dhab ah uga soo dhex muuqdo goobt uu u socdo ee xildhibaanada insha Allah hadana waxaan u yeerayaa maadaama waqtigu uu inagu siisiqayo time kuna si fiican baan u manage gareynaynaa al akh waxaan u yeerayaa Cabdiraxiin Warsame Cabdiraxiin Warsame Dahabshiil waa maxamed iyo dhamaantii waad ogtihiin bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh akhyaarta aad baan idin salaamayaa kayse meesha waa ii yeeray oo aanu hadalku maan soo tala gelin waxaan soo dhaweynayaa walaalkeen maxamed saa loo soo dhaweeyay Ilaahay subhanahu wa ta'ala haw fududeeyo xilkaas iyo hawshaas loo magacaabay runtii xilka hadda aad baa loo jecel yahay qofkii uu xil qaado oo uu mas'uuliyad qaado uu jecel yahay laakiin waxay leedahay mas'uuliyadu dhibaato badan iyo culays badan oo aan dadka ka bixi kara ay yar yihiin marka runtii xafladaha inuu hadii goor qabannana damaashaad iyo soo dhaweyn iyo ama qabiil ha inaga noqoto ama si kale ha inaga noqoto qaab noocaas ayuu qabanaa marka anigu waxaan ninkan uga barayaa walaalkeen maxamed inuu ilaahay hawsha u fududeeyo nin odayo hoos siyaasi oo Soomaaliya ayaa Hargeysa la yiri kale intii waxaan u dhaceen marka wuxuu yiri ma imanayo istaan Soomaaliya ugu soo shaqeeyayna hadda ma muuqata buu yiri Soomaalidu buu yiri boqolkiiba sagaal iyo sagaashan waa dad qabyaalada ay la faajabisay 99% waa qabyaalada sayaal buu yiri hadda 99% ka midina waa juhala buu yiri oo waa dad aqoontooda ama garashadooda ay hoosayso 99% ka midina buu yiri waxa weeyaan waa faqiir waa dad buur ah aan waxba hayn dadka saddexda category leh maamul maanta aan oday u qaban karin maayo buu yiri marka runtii ina run sawalada sheegta fiican xaflad farxadeed weeye xaflad damaashad weeye walaalkeen ka xumeyn maayo laakiin kulli dhib badan iyo culays badan baa hor yaala Soomaalida maanta waliba qaabku wax lagu soo dooranayo ninkii odayga ahaa ee afka ku hadlayay maymayga ayaa wax uga tilmaamay hadda waa xulasho qabiil dadka si ku yimaadeen Ilaahay waxaanu ka baryaa in dadku ay gaaraan xulasho qof iyo cod ah oo qofka raganimadiisa iyo wuxuu yaqaan lagu soo saaro biidnillaahi tacaala waana loo socdaa insha Allah waana loo socdaa waana hagaagi doonta maxamed walaal aad baan ku soo dhaweynaynaa waxaan maqlay Columbus shan qof
ayaa baarlamaanka u galay oo gabdhayo wiilalba leh oo nin halkan saaxiibkeena Cabdisalaam Cali oo la wada yaqaanaa ka mid yahay, intaanu ka aqaano saddex kale ma aqaano, hibo maasha Allah. Marka Ilaahay waxaynu ka baran dhalinyaradaas inay waddanka Ilaahay ku bedelo oo maalinkan maanta dadka Soomaalida ay noqdaan dad garashadoodu korto oo waxyaabaha aynu sheegnay ka korto oo horumar gaadha insha Allahu Taala. Waanu kusoo dhaweynaynaa Maxamed Al Baraka, Allahu fiik, asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan kelmad siinayaa oday xajiin oo ruuxantii ah odayaasha wastiga ee gudoomiyaha jaaliyadaha ka mid ah. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waad salaamantihiin rag iyo haweenba. Anu wax badan sii dhimahay, waxaan soo dhaweynayaa wiilka anu abti baan u ahay. Marka waxay dhihi jireen Soomaalidu waxay tirahaa geedka waxaa guriga lagu arkay, geedka lagu arko. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu xilka uu Ilaahay siiyey ku guuleeyo. Tiiba dhalateena ee baxdayna wax badan bay qabatay. Tanna inay wixii tii hore ay qabatay ay horay uga sii wado Soomaalida ay isu raadiso oo islaax baynanaas iyo walaalnimo iyo sharaf iyo wadaninimo inay iyadana ay maarata kasii bilowdo. Yaan rajaynaynaa insha Allahu. Waa soo dhaweynaynaa dowladda baxdayna war mahadnaqaynaa. Maxaa yeelay nin la meesha ma laha, waa qoris u dhiib. Raggii khaartahay wax soo waday, wax badan bay soo qabteen. Wixii u dhinnaan insha Allahu kuwana ayagana inay sii dhammaystiraan baan rajaynaynaa. Wiilka isagana u ducaynaynaa Ilaahay idinkii Allah ku badbaadiyo xilka. Runtii waxaan leenahay waa xil culus sida loo sheegay weeye. Maxaa yeelay qofka hadduu xil qaado inuu ku guuleysto baa fiican, laakiin hadduu ku khasaaro waa nasiib darro. Ilaahayna wuu kula xisaabtamay. Dadkuna aqoon horaan lagu lahayn bay ku baranayaan. Marka runtii waxaan rabnaa caawa saan u sheegnay in nin ummadoo dhan ay barato oo khayr ku barato inuu noqdo. Waxaan haddana u yeedhayaa insha Allah Nuur Dhuubow oo ah run ahaantii Nuur waa nin siyaasiya, waa nin aqoonyahana, waa nin run ahaantii mustaqbalka xildhibaanka mustaqbalka ah, waa saaxiibka Maxamed Kayse, waa classmate-kiisa. Marka insha Allah waxaan hadda uga tagayaa mikrofoonka. Dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Salaanta kadib Maxamed Cabdullaahi Kayse, haddaan xoogaha idiin guudmaro, ani isaga attachkan isku nahay, mar walaalaynu nahay, marna saaxiib aynu nahay, marna waa inaan meel adag ka soo baxnay muddo la soo waxbaranay weeye. Marka u malayn maya caawa qof meesha fadhiyo iga aqoon badan, walaalkiis Maxamuud hadda banaa ka taagan mu ahaanay ninkan uu jiro. Marka Maxamed maanku xilka doonanayay u malayn maya inuu yahay nin saakay inta ku fayl garoobi nolosha halka kan xagga isiri nololka baarbaar ama wax ka doona ma ahayn. Nin noloshiisa ay fadhida mustakafi ay tahay ayuu ahaa. Dhammaanteen waa inu naqaanaa waa nin dhallinyaro ah, ganacsada ah, oo ka mid a xaqiiqdii Soomaali community-ga halkan joogto, ganacsiyadooda kambanidiisa markay saddex sano miyaabsa 4 years joogeen ay soo galeen Fortune 500-ka waxa la yidhaaha xagga growth-ka, number 98 ka soo galay. Marka wixii halkan ka shaqeeya haddaad adigu noloshaada iyo ganacsigaada aad maareysid, waxaad maarayn kartaa nolosha ama effect garayn kartaa nolosha in kaloo ka badan. Marka Maxamed horta waa ninka marka koowaad Maxamed soo dhawow, soo dhaweyn kalena kuma soo dhaweyn, inay magaalada baad ku soo laabatay, aad jali ka tagtay, waa magaalada aad nagula nooleyd, waa magaaladaadii. Soo dhawow, soo dhaweynta kadib Maxamed waa nin dhallinyaro ah, waana nin aqoonyahana xaqiiqdii wuxuuna ahaa beacon markaan inta joognay, nin iconka ah dhallinyaro halkan joogto. Markuu xagga tagana waa nin siyaaso kale ah. Maxamed waa nin aan aad iyo aad ugu garanayo mas-uuliyad fara badan iyo karti aad u fara badan iyo qof aanan ka daalin wuxuu doonay. Way adag tahay qaabka doorashada Soomaaliya u dhigneed markii la fiiriyo doorashada dadban inuu qof si sahal laga soo dhaxbaxo. Inta ka tago xagga tago inuu macnaha dhex ordo waxa meesha ka jirood ogeedeen inuu si sahal laga soo baxo. Marka waa nin kartideeda leh oo aan aad karti ugu garanayo. Aqoon ahaan
وانين كيميكال انجينير او انجينير او تكولين غران ساغول كو تخصصي قيبته باي موليكولاي مركا وانين كانو عاصو انجينير كا قف انجينير مركو يان وحالي وا بروبلم سولفر واي مركا ديباتادو حاليا مركا وحان رجينا محمد ان شاء الله تعالى انو نقدو نينكي سومالي كان نكون لهاي تشينج ايجنت نينكو حبدان بدلي لها هدي اي نقطه qaabkii looga guuri lahaa doorashadan dadban oo wadanka wareerisay inuu noqdo change agentiga Soomaali u horseedi doono biri inay aado doorasho qof iyo cod ah oo ninkii ka shaqeeyay bilkaas inuu draft gareeyo baarlamaan hor geeyo wadankaas magarnaysay dastuurka qabiida la dhameystiro wax badan oo wadankaas maanta ka qabi ah oo wax ka dhameystiro 4 years later markuu ka tagaayo wadankan maanta meeshii ugu tagay meel ka fiican waga tago marka insha Allah taala hadalka ma dheereynaayo dadka waxa weeye muddo la fafadhiyay marka waxaan warka sii badinin waxaan rabaa inaan insha Allah taala soo dhaweeyo xilibaankeena qaaliga saaxiibkay walaalkay engineerka aqoonyahanka maxamed abdullahi keyse maxamed soo dhaw بسم الله الرحمن الرحيم عقاشة علم هذا دانيار هذا كنعصت هذا دمان انتي نماشي فريد نغنو بحكو سلاعي منصف كماشي كفريو يسان تسلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلامك بعدي وحان أمه العلينا يا دانيار هذا وقتك جهدك قلسي إني قبتان سو دوينتن يو انتي نن وقتك الأسوه ورينا كسو غيب كشان واندكم يا سنتين waxa mar laba sharaf ii ah in midi reer Columbus labeentii reer Columbus ee maanta waqtigooda soo huraan inaan ku wada sheekaysano kala war qaadano isxog wareysano xaalada wadankeena wana ka sheekaysano taana sharaf ii tah dabahan reer Columbus aad uga muuqdaan dalka iyo dibadiisaba dad aad lagu yaqaano inay wax badan ku soo kordhiyaan umada Soomaaliyeed taana way idinku bogaadinaa waana xidhiidh rajeynaa insha Allah inaan si wada doono mideeda labaad waxaan aniga markaati waayo oo marag u ahay bulshada Soomaaliyeed ee degan Ohio sida uga dhex muuqataan shucuubtaan la deganahay wadankan taana waa mid bogaadin mudan insha Allah waxaan rajeynaa in taasna si wada doono waxa kaga si qorxoonaa leed maanta inoo la fadhiyo Somali American State Senator oo Congress member taana waan jeclahay waana dareemayaa dadaalkeena inuu jiro insha Allah waanu gaari doonaa dulaha xiraan dabcan waxaad ka dhareysan tihiin abaaro baan wadankeena ka jiraan abaaro soo noqnoqday dheeraaday waqti badan qaatay ummad badan oo shacabkeena ka mid ah Soomaaliyeed oo tabaaleysan oo ku barakacay wadanka gudihiisa dibadiisaba iyo wadanada jaarka aaday reer Columbus aad bay uga qayb qaataan taana mar labaad mar saddexaad waxaan ku boorinayaa inaad laba jibaartaan oo aan u gurmano umada walaalayaan Soomaaliyeed dibaateysan. Buug baan soo qoray keysan waxa uu yiri 3 daqiiqo ku soo koob laba sano ee training baa ugu jiray injineerada hadal badal lagu yaqaano. Marka uu isku kay qasay. Dabcan waxaan dareemayaa arinka aad sugeysaan oo doorashadii inoo soo gabagabowday wadanka ka dhacday bishii May 15-keedii oo lagu doortay madaxweyne mudan ee Xasan Sheekh Maxamuud. Doorashadu waa iska dhib badan tahay. Way soo raagtay way soo jiitantay laakiin waxa rajaynaya umada Soomaaliyeed waa qoris u dhiib xilka sare wadanka madaxweyne aan wadanka ka tagay madaxweyne cusub ay noo yimi anaga Soomaalihiin waa wadan aan wada leenahay madaxweynaheena waa unhal haddana waa mudana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa waajib inoo weynaa u duceyno waxa waajib inaan taageerno inaan soo dhaweyno inaan khayr badan u rajeyno taana ugu shaqeeyo baarlamaan ahaan shaqadeenu waa 3 qaybood waa xeer dejin matalaad shacab iyo la xisaabtan dawladeed xukuumad markaa jirto wax badan baa laga dhawaajiyay baarlamaanka 10-naad inay ka gaabiyeen taas waxaan jeclahay baarlamaanka 10-naad oo actually aaminsanahay dhalinyar badan aad u qiimo badan ay soo gashay inay ku guuleysan doonaan insha Allah inay ka gurjoogtoyaan xukuumadda
إن الله حساب تمن حكومة لنا الشقيان وناك كسوكنا إسلا سيداس حكومة عصب هو قامين مدن مدحوين حسن الشيخ محمود وحان أرشين يا إن حوق السعران دور أريمود عن سلية أهمية بولاد أمد الصومالين وهو هرسو إن دبوه شيسين دبها ودن كدب لو بلعبه een malihi umada Soomaaliyeed umad kala qoban oo dib u dhacay laakiin waxa markay wax dhacaan waxa qurxoon in dib loo fiiriyo casharadii dhacay oo san wax uga barano mustaqbalka in dib ugu laabana dib loo fiiriyo markan dib u heshiisiin dab waa mid muhiim ah waxa ayadana een rajaynayaa in dawladda mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guuleysto oo ku dadaalo in uu wanaajiyo xiriirka ka dhaxeeya dawladda federaalka Soomaaliyeed iyo maamulada membarka ka ah dawladda iyadana waxa u baahan in la dhameystiro oo waliba actual fursad dahabi u tahay madaxweyne mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweyne mar labaad la soo doortay fursad markii hore madaxweynayaal badan soo seegtay oo ah in la dhiso qaybta saddexaad ee dowladnimada oo judicial systemka ama garsoor cadaalad ah ugu horeeyso maxkamadda dastuuriga ah waxaad ka wareysan doorashada hadda naga dhabaatay in umada kala tahay dhex galeen in system dowli oo third branch ee dowladda ay san jirin marka waxay u baahan tahay geesinimo waxay u baahan tahay dhiirnaan marka waxaan rajaynayaa insha Allah in madaxweynaha fursad u haysto uu ka faa'iideysan doono arrinka inuu gaarsiiyo annagu waxaan jeclaan lahaa reer Columbus waxaan hilmaamay inaan yara taabta ahayd waxaan leenahay hal senator iyo lix xildhibaan oo Columbus ka soo jeedo taamka hore dhaafta markii aan dib u taabtay oo gudambeen madaxweynaha iyo dawladan oo guuleysto waa Soomaali guuleysatay horumarka madaxweynaha uu hoggaamiyo waa horumar umada Soomaali soo kordhay ducada aan wadno aan si wadno insha Allah wixii kala tan waa sheekaysanayna casha ina suugaysaa barbaano fadhinay intaas ay nagu soo gaana Soomaaliya guulba rajaynayna